تاني اسنينتي شلي اهيد مركي لداري حبنها عصب خلافكو كتاقنا قدقة دورشوين كي سومالي لان عصب وحسوب بحي ورر شيغيين هبك اللغو داري وكدونا هبكي عاديين لغو دارين شري قدية دي هرئي دورشوين كي سومري سومالي لان هدبو حايكو كلا دوينيه وحاور بحنتن كو ايغيا وريها ايغا عبد الرشيد عبد الوهاب كدي مركي مالي نمدي شلي هاد لداري كحمناها كوميشن كعصوب اي دورشوين كالسومالي لان ايا وحا اي دار تاسي بلشادة كالدوان اي كدح دالي دود اي وليبا مرن هادابا بلاينو ايغنو دار تاسي او داري قدوميها محكمة داسري اي سومالي لان قريا قان آدن حاج علي احمد لقونا هر داري مدحوينها سومالي لان مدنا موسى بيحي عبدي بسم الله الرحمن الرحيم وحان الهي وقو دارتي انا نونو قانا ايو داعد دين تا اسلام dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo billahi tawfiq commissionka waqtigoodu dhamaaday ee hadda ay bedelayaan commissionkan cusub oo iyagu la doortay 2014kii ayaa waxa dhaariyay gudoomiyihii maxkamadda sare ee waqtigaasi garay qaan Yusuf Ismaaciil Cali waxaana lagu hor dhaariyay madaxweynihii waqtigaasi Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo bal hadaba aynu eegno waxa ay kaga duwan tahay dhaartaasi 2014 la dhaariyay commissionkan maanta bedelaya waxay walaahay oo igu billaahay inaan hawsha doorashada ugudendoro sihir kasniwa daadnimole ina dhexwa haado xisbiyada iyo murashaxiinta sharciyada cadaaladana aan ku shaqeynayo waxa igu wallaahiya oo igu billaahiya ina hawsha doorashada ugudendoro sihir kasniwa daadnimole إلى دحوا هذا حسبيدا إيو مرشحينته شرعي عدالتنا أنكو شغين دون حد باه قريقان قوليد أحمد شامع دفع وكمي ده قرين نده سومالي لان أي وحان ويديي دارتي شالي لداريي كوميشن كدورشوين كسومالان عصوب وحا أي كقدو انتهاي تي هوري كوميشن كان وقت قودو دمادي دارو سيدو دبحو قيب سيني سيقو لبا daar waa daarta guud ee dastuuriga ee dastuurka ku qoran ee madaxweynaha iyo dadka kale la doortay kamid ee golaha wasiirada lagu dhaariyo daar waa daar gaar ah oo siyaasada ay u qormayso ay ku asteysan tahay xeer gaar ah oo ku sugan ujeedada laga leeyahay cid la dhaarinaya shaqada ay qabanayso marka la eego karka xubnaha gudiga doorashooyinka qaranka xeerka golayaasha deegaanka doorashooyinka golayaasha deegaanada iyo madaxtooyada xeer number 22-2001 iyo xukuma beddeladiisa qodobkiisa labaad farqadiisa saddexaad iyo farqadiisa afraad ayaa wax ka hadlayaan kow siyaasada dhaartu dhacayso laba qaabka loo dhaarinay haddana qaabka loo dhaarinayo qodobku wuxuu sheegayaa waa in loo dhaariyo xubnaha gudiga xabad xabad si wadada mar looma wada dhaarinayo mid walba qof walba gaargiisa inta la soo kiciyo ayuu dhaarta maray waa marka labaad waxaa ku cad siyaasada lagu dhaarinayo siyaasada kolka xeerka ku qoran maaha siyaasadii maanta shalay lagu dhaariyay siyaasada xeerka ku qoran waxay oranaysaa waxa lagu dhaarinayaa waxa igu wallaahiya oo igu billaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacadnimo leh inaan dhex wahaado xisbiyada ururada iyo murashaxiinta sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqeynayo waa dhaarta sharciga xeerka ku qoran qodobkiisa labaatan farqadii saddexaad ee tahay xubin walba gudiga doorashooyinka kamid ah in si gaargaar ah loogu dhaariyo waxaa garyaqaana dhaartii shalay la dhaariyay komishanka cusub ee doorashooyinka Soomaaliland ma tahay dhaartii sharciga ahayd ee dastuurka ku taalay ee dastuurka qoray ma ahayn dhaarta la dhaariyay dhaartii saxda ahayd ee sharciga ku qoray ahayd in lagu dhaariyo dhaartii sharciga ahayd ee waajibka ka dhigaya qodobka 20aad farqadiisa 3aad ee xirka dastuurigu maaha waa 1-2 qaabka loo dhaariyayna ma ahayn qaabkii ku qoraa farqada 4aad isla qodobka 20aad qaabka loo dhaariyay waxaa ma shalay tuur qaab wadara todobada lixdoba intay gacanta kitaabkooda saareen bay hal mar wada dhawaaqayeen xeerkan waxa ku qoran mid mid baa loo dhaarinaya qof qof ayaa loo dhaarinaya marka labadaba waa lagu gafay waxaan ila tahay inay ahayd error ama khalad aan loo bereerin maxay sidii natiijada noqonaysa ka dhalanaysa su'aasha muhiimka natiijada ka dhalanaysa waxay ka dhigan tahay inaan la dhaarin maadaama siiqadii sharcigu waajibinay lagu dhaariyay aan lagu dhaarin waajibka ku ahayd waxay ka dhigan tahay inaan la dhaarin marka waxa qasab noqonaysa sharci ahaan in dib loo dhaariyo wadada dhaariyo loo maray mana nihin dalkii horreeyay qalad ka dhaco dhaarta maraykanka markii Barack Obama January 2019kii doorashadiisii horreysay dhacay ereygii dhaarta ee loo yeerinayay bistaba mari matii xigtay waa dib loo dhaari si saxnaanshaha loo helo waayo dhaartu hadalka caadiga lama mid aha siiqada sharcigu ku qoran yahay hadday hakatay haddii joogsitay si u kala horreeyan midna xukuma bedeli kartid because waa qaabka dastuuriga ku tahay ee sharciga ku tahay ku taala marka waa in qaabkan lagu dhaariyaa mid midna loo dhaariyaa dibna loogu noqdaa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV.